waa dadkii ugu badnaa ee ka soo barakacay dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga degmada Balcad ee gobolkaasi. Dadkan ayaa dhowr cisho waxay ku soo jireen waddada iyaga oo ku sugan haatan goobtan aan ku suganahay ee ah xaafadda Weedow deegaanka Garis Valley ee duleedka magaalada Muqdisho. Qoysaskani ayaa waxay haatan ku hoos nool yihiin geed weyn oo ku yaala kaam lagu magacaabo Dankulan oo ku yaala deegaanka Garis Valley, xaafadda Weedow agagarka Carafaad. Qoraxda ka soo baxda bari una dhacda galbeed ayaa isku dhinac marta, halka qabowga habeenkii uu sii dheer yahay. Ma haystaan guryo, xitaa cooshado iska badaa waxay cunaan. Dadkani ayaa codsaday in gurmad degdeg ah lala soo gaaro. Allaahi Alle dhaa Maxamed, waxaan kusoo barakacnay jamaaca Misra meel la dhahayo dagaal iyo col iyo biyo waxaan ku leelay gaajo. Aan ku soo baxnay duurka laba cawib soo barinay, kadibna Musulana Ilaahay inoo keenayo baawur nuu soo dirsaday. Micnaha dhahay maskiimankaas meesha ka soo baxaano sidii aa gabadhaanayto nagu soo dhaweysay. Maxaa dhihi jiray guri aan galna hadda ma haysano, waxaan micnaha wax ka dhiganana ma haysano wax walibane ilaa xaggiisa maadaa mogtah. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa idinkana micnaha idinkana dadaal ilaa idinkaso. Waxaan rabnaa annaga ilmihii iyo meeshii aan ku hoy lahayn meeshii raashinka iyo wax waliba micnaha oo intaa wax kale la gaarinbo wax ilmaha aan siisano wax guri oo bacba ay ahaataa deerbta aan ku sii hoyano inaanu raadisiin. Ka soo barakacnay meel la yiraa Xabaadley, hase ahaatee cawada kula shana intaan joognaa, maanta shana intaan inta joogno. Waxaan aad u joognaa gabadhaan la yiraa Xaawo. Degmada hadda aan ku sugannahay waa Garis Valley. Degmada Garis Valley gabar Xaawo la yiraa ayaa nagu soo dhoweysay, shan cawo ayna haysaa. Meesha aan hadda roobaa lagu jiraa, haddii roob soo da'o wax bacyo ma haysano, dhakhtar ma haysano, caafimaad ma haysano. Wax aan haysano wax barasho hadda kadib aan raadinaynaa. Bacyihii iyo wixii horta inaan helnaa waa weliba muhiima. Kii kale waxaan rabnaa caafimaadka caruurta aan wadano caafimaadkooda ma haysano. Waxaan u haynana ma leh, waxaan u qaban karnana ma leh. Faadimo Cabdi Maxamed, waxaan kusoo barakacay jamaac Mirso Rafaad miyiyara dhibaata miyiyarta ilma Rafaad taban cawo jidkan ku jirnay waa soo rafaadnay cariiri aan soo dhalnay rashaash aanu u soo naaray ilma wax siisana mana dhibaato weynan ku jirnay cariiri manuu yara shan cawaamay ahaan baryoonay maamadan aan soo dhaweysiya raashin siisiya biyo na siisiy aa hadda cuntadaan bixinuso caano ma haysanin wax ma awoodni iyo dayaal weyn oo dawladda iyo cid ishaastaan rashaash diyaarun rashaynayeen oo duur ku nooleen. Beeraha maxaa naf aan kusoo baxnay cariir Rafaad cariir ilmaha qayb balaasoo tagay qayb jid kala soo kaxay duur kalen ku nooleen ayaantaan anta umbiri duur kalen joog maanta miko naagtaan aan soo ama bixisay xamarna keentay ama ahaana keentay xalkushana mahan baryoona arsaaq idaan siinayso cariir Rafaad biilaan shal biyoon u gelisay bi wax cabna ma laha dhar wax ku dhaqna ma laha ilma wax siisna ma laha. Dhexbari duurkan ugu jirna ta umbiri duurkan ugu jirna meeshii aan kasoo barakacnay inta ka orod inta ka orod dagaalkii meesha ka dhacay oo ilmaha kii ilmaha kasoo tago kii kale aan meesha ugu soo rafaadnay Rafaad gaaji iyo wax kastaba oo meesha aanu qabsaday Rafaad aan ku nimaday xamar aan kusoo galnay si uu soo lweyheyni gabar xaawacad la leeyahay oo kamle aanu soo dhaweysay had agteedaan joognaa waxna la haasta ma jiraan ilmihii intaa wax leeyahay waa ilmaha wax la sii maa gabarta intay orod intay orod intay mugu dabko u shilo haasa bacdu xal raba inaan garabkeed la soo joogso. Gobollada dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka soconaya dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo sababay in dad badani ay ka soo barakacaan deegaanadooda. Zakari Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.